dibaya Soomaaliya ka jira dad aan talin jirin baa taliyay oo dadkii aan talin jirin waa tageen. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed la isku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan aayahooda ka tashadaan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. Annagu taladii waa soo qornay waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Roobku waa yaryahay, Allah noo badiyo. Annaguna magaalada inaan ka shaqaysano amnigeeda suganno oo halaqyada iyo musaska dhex jiifa iska saarnaa la rabaa. Haddii aan saan ku sii jirno waa lumaynaa. Odayaasha iyo dumarka iyo caruurta iyo qof walba oo jooga dhibaanada wasiirada, qof kastaa inuu u hawlgalaan rabaa arrintaa. Magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimada ahayd noqoto, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu soo badbaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay sideed ku soo laabato oo Ilaahay musiibada naga dhex saaro.